وفدي و هوغامن يوم مدحونها دولة غوبالات كرشب اللي علي قدلا وحسين عين قيب كيهين عبد الرحمن داهر قوري كوري وزيركا الرمها قدها عبد الفتاح حسن فارح وزيركا بوستادة إزغارسين تاي تكنولوجيا دا حلبان محمد إبراهيم محمد حيراني حلبان عبد الفتاح جامع ورسامي جيكي أيا مانتي سو غاري دقمدا منتباني قبل كيهران وفدقه وحاسوله ويمامل كدقمدا مطبان وقوه الرأي قدوم يهد دقمدا مطبان بشير شاكيه كوحوغين كيسي حوغ يهد دقمدا قضياش لقن كيه دمان بلشد قيبه دكال دوان قدوم يهد دقمدا مطبان ايه وقوه الرأي وفدقان وقوار بحيه حالد ده أمنية دقمدا مطبان ايه هول قلاده كسعود ديگانا ده هوستقه دقمدا مطبان ايه ديگانا ده هوستقه دقمدا محاسة مدحوين علي عبد الله حسين قود الله وحالينا مدحوين كسو دوو دقمدا مطبان كسو دوو bulshadii maray ma taban ku soo dhawow bulshadii deegaanada degmada hoos yimaada ku soo dhawow oo u diyaarsan inay ku soo dhaweeyaan oo u diyaarsan inay kula wadaagaan baahidooda iyo duruufaha ay ku sugnayeen waxaad ogtahay mudan madaxweyne degmada mataban iyo deegaanada hoos yimaada muddo yar oo kooban ka hor in kooxaha argagixisada ay ku sugnayeen oo deegaano badan oo degmada hoos yimaada ay dhibaateynayeen fariintaadii iyo dadaalkaadii iyo isxilsaarkaagii iyo howlihii amni ee aad maaragtay ku dhaqaaqday fulintooda si degmadu xor u noqoto maantay degmadii xor ayay tahay deegaanada hoos yimaadana xor waaye waxayna xor ku noqotay go'aankaagii iyo geesinimadii aad ciidamada ugu soo dirtay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure iyo xildhibaan Cabdi Fitaax Jaamac Warsame ayaa dhammaan dhaqanka dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta ka codsaday in la garab istaago dowladda Hirshabeelle waxa uuna sheegay in dhowaan golo deegaan ay yeelan doonto degmada Mataban runahantii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan anagoo wada socono madaxweynihii oo nuu gaaminaya amaanta degmada Mataban oo in badan baa u qabtay maamulka Hirshabeelle waqti badanna aan ka maqnay waxaan rajaynayaa ilaahay idinkiis inaan wax badan ka qaban doono baahida jirta ee deegaanka waxaan hadda ognahay in cadowgii laga sameeyay oo laga fogeeyay marka waxaan rajaynaynaa inaan u sii gudbin doono baahiyihii kale ee jira ee kala gedisanaa madaxweynuhu waxa uu na faray degmo kasta in laga shaqeeyo dowladda Hirshabeelle qaasatan wasaaradda arrimaha gudaha waqtiga aan talada hayo mataban waxa isbedeli doono sistemkeeda xafiiska waxaa la dooran doonaa golihii deegaanka waxaan dib dib u dhici doonaa mataban oo caqabad ku jirto oo kala xiran oo go'doona waxaan idinka codsanaa garab istaag dhaqanka dhalinyarada dhammaantiin Hirshabeelle gacanta la saaro halloo gacantaago madaxweyne Cali Guudlaawe mahad wax ka garto madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa bulshada mataban uga mahad celiyay sida ay isugu abaabuleen la dagaalanka Al-Shabaab safarka madaxweynaha ayaa ku soo aaday xilli uu booqanayo deegaanada uu ka socdo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab is abaabulkaadi sababsheen ee nimankii nabadiidka ahay ee ummada nolosha iyo horumarka u diiday sida uga dhiidhiseen ee aad culayska ku hayaan bulshada degmadan iyo guud ahaan Hirshabeelle sida isaga badbaadeen oo aad naf iyo maal ugu hurteen waa ka mahad celinayaa is abaabulkiina runtii culayska meesha yimay kuma qaadmin war kuma qaadmine wuxuu ku qaadmay naf iyo maal loo huray waad ku mahadsan tihiin nabadda iyo nolol maaragtaya deganaashaha ka muuqda naf iyo dhiigaad maalaad ku keenteene runta waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin heer mataban uga mahad celinayaa is abaabulka walow aan ogahay oo weligoodba iska abaabula is abaabulayeen cadowgana ay la diranayeen marna dowladnimo kula diranayeen marna qabiilaana isaga difaacayeen intaba runta waa uga mahad celinayaa waa mahadsan tihiin yaa allah bulshada abaartu saamaysay sidii loogu gurma lahaay ee siday u kala daran yihiin ay u kala liitaan loogu gargaari lahaay oo wixii lahaayo loogu sii lahaay si nabadgelyaha na waa naga go'antaa diir ay raalli ka noqdo qodobka saddexaad waxaan naga go'an horumarka degmada iyo deegaankan inaan ka shaqeyno haddii ay raalli ka noqdo runtii dad is abaabulay ee dowladnimo rabo ee sidaan isugu duubanma badno laakiin waxaan ballan qaadaynaa wixii aad rabtiin oo wanaag anagana inaan dukoor kacno idinkuna hogaamina haddii ay raalli ka noqdo allaale farax yaa min raadiyo ITV Hirshabeelle mataban shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus
xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha